waxay ahayd booqasho su-aalo badan dhalinaysa <muchosimus> kadib mudo ka badan soddon sano oo somalilan aanay ka tirsanayn soomaaliya kadib dowladnimadii ay lasoo noqotay sanadkii kuniyo sagaal boqol koob iyo sagaashankii gudoomiyi ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka soomaaliya gaar ahaan aqalka sanadka ayaa socdaal ku tegay magaalada <muchosimus> laascaanood ee xarunta gobolka sool iyadoo ay uhelinayaan xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamanka soomaaliya booqashada mudane cabdulaahi cali xirsi timacadde ee laas caanood waa mid taariikhi ah isagoo noqonaya mas-uulkii ugu sarreeyay ee ka tirsan dowladda federaalk soomaaliya ee yimaada magaalo weyn oo somalilan ka tirsan wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ee soomaaliya ee keenay gooni isu-taagga somalilan dadka siyaasadda falanqeeya ayaa arrintan siyaabo kala duwan u macneeyey iyadoo su-aalo badan ka dhalinaysa siyaasadda arrimaha gudaha ee somalilan muddadii ay xukuumadda imika jirtaa joogtay laas caanood waxay ka mid tahay lixda magaalo ee ugu waaweyn somalilan iyadoo la mida hargeysa balse xiisad colaadeed hadda ay ka aloosan tahay waxay ahayd horraanta sanadkii laba kuniyo labaatan bishii february markii uu suuqa iyo gobolkaba qabsaday warka sheegaya in madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo و بغشا كتاكي دونو مقالة دا هر قيسة يا عاصمة دا سومالي لان وايس لمو دا حليتك مدحوينها سومالي لان اي ميكا وقتي قاس وحو الموسد بيحي كسو لابتاي ابو باكو تاكي حال كاسو وقلو كل مي مدحويني يا هوري يا سومالي يا فرماتشو ايا رئيس الوزارة ابي احمد فالعلنة او اوكر دا شايكا دي مدحوينها سومالي لان وحو عرين تاسكو بياني يا isagoo labada gole ee baarlamaanka somalilan u sheegay in arrintaasi aanay jirin balse booqashada imika ee guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka soomaaliya ee magaalada laas caanood ayaa taariikh cusub dhigeysa muddaxileedka xukuumadda biixi dastuurka somalilan wuxuu mamnuucayaa in saraakiil ka socota dowlada federaalkaahi ay booqasho ku iman karaan deegaanada somalilan iska daa magaalo weyn oo ka mid ah lixda magaalo ee dalka ugu weyne su-aasha la isweydiin karo ayaa ah sharcigaasima waxa uu ka shaqaynayaa magaalooyin gaar ah mise dalka oo dhan ayuu qabanayaa xillilaas caanood ay booqanayaan saraakiil sare oo ka tirsan dowladda federaalk soomaaliya colaada sool ayaa sabab u noqonaysa dhacdooyin naadir ah iyo kuwo taariikhda galaya gudaha somalilan